wasaarad kaliya kuma koobna sharciigani wadanka oo dhan ku kooban yahay ka wasaaradda xuquuqul insaan ahaan een guul bay nootahay een maanta waa maalin taariikhi ah maanta waa maalin ay guul u tahay umada Soomaaliyeed oo dhan meeshii joogan een waliba khaas ahaan dadka baahiya gaar ah qaba dadka naafada Soomaaliyeed waxa maanta aanu ku ansixinay golaha aqalka sare sharciyigu ugu horeeyay ee dad gaar ah xuseeyay ee sharciyigu ugu horeeyay ee xuquuq siinayay dadka naafada ah oo aan sidaynu ogsoonahay baad dulum badan ka jiro oo gaabsi badan ka jiro bulshada dhexdeeda ee ayaa maanta la ansixiyay ee insha Allah markuu madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu ansixiyo u saxeexo ee sharciyagaasi wuu hirgelaya een sharciigan waa sharci ay soo daadahaysay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka een golaha shacabkana soo maray imikana aqalka sare ku dambeeyay een gudiga nahayada naafaqaran oo iyaguna een shaqo wanaagsan la hayay oo communication kaygu aanu istaageynin een hase ahaatee maadaama in wadankeenu uu dadka baahiya gaarka qabala uu ku badan yahay duruufo ka jira daraadeed een sharciigan wuxuu u baahan yahay dirdirgelin khaasa wuxuu baahan yahay in leer in loo yeesho wuxuu baahan yahay dabagal een wasaarad kaliya kuma koobna sharciigani wadanka dhanba ku kooban yahay xafiis walba oo dawladeed iyo xafiis walba oo shicbi iyo xafiis walba oo een dhinaca private sector ka ah ayuu khuseeyaa marka ilaa la hirgeliyo ilaa la daba socdo ilaa xuquuqda dadkaas een nugul bulshadeena nugul sharciyada xuquuqdooda meel la dhigo ma dhameystirna hawsheena inoo ma dhameystirna waa bilow uun bay noo tahay hase ahaatee waa bilow guul ah marka dhamaantii waa idin mahadnaqayaa waana hambalyeynayaa een dadka naafada Soomaaliyeed waxaan hambalyeynayaa dawladda waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya farxadda iyo guusha la wadaageynaa umada Soomaaliyeed een gaar ahaan dadka naafada ah een waxa maanta guul ah oo farxad maartay sheegeen weyna in baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba ugu dambeeyaan golaha aqalka sare maanta meel mariyaan ansixiyeen sharciyigii ee xuquuqda naafada Soomaaliyeed sharciigaas waa sharci baahi weyn loo qabay waa sharci ay u baahnaayeen ummada intooda ugu nugul waa sharci dabraya xadgudubkii takoorkii iyo midab soocii maartay bulshada qaybaheeda kala duwan ee naafada ah lagu la kici jiray ay la kulmi jireen aysan heli jirin xuquuq badan oo ay maartay lahaayeen ee ilaahay ba maartay maanta gaarsiiyay galadaas iyo guushaas ee waxaan isleeyahay sharciigan muddo kooban insha Allah idimki ilaahay idimki ayuu madaxweynahan ka soo dhamaan doonaa idimki ilaahay markii madaxweynuhu saxiixo sharcigaas wuxuu noqon doonaa sharci dabra sharci darada sharci qasba ee xuquuqdaas sidii ay maartay u meel mar lahayd een ha noqdaan hay'ada dawli ah ama institution dawli ah ama ha noqdaan hay'adihii gaarka loo lahaa kulligood wuxuu noqon doonaa mid maartay ku qasba inay xuquuqdaas meel mariyaan ka wasaaradda xuquuqul insaan ahaan een guul bay noo tahay een hawshan waxay soo socotay muddo dheer laakiin ilaahay wuxuu qadaray maanta inuu maartay golaha aqalka sare ka dhamaado een aan isleenahay marka wax u baahan maanta in loo dabaal dego waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka naafada ah sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maanta inay nala joogaan ururkii naafada qaranka Soomaaliyeed ama hay'adii u xilsaarnayd ee wasaaraddu soo barbowis gareysay waayo 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor taasoo maartay shaqeynaysa 4 sano u dambeysa idamkii Ilaahay iyaga noqon doona dadkii maartay sharciigan fulintiisa qaybta weyn ka qaadan lahaa iyo hay'adii kale ee qusayso dhamaantood ay ku qasban yihiin in iyaguna la shaqeeyaan wasaarad ahaana ka xuquuqul insaan ahaan aan gadaal kala socon iyo kor joogtay maan maartay ku leenahay marka insha Allah guul bay noo tahay dhamaanteen waxaan u mahadcelinayaa baaxada saxaafadda guud ahaan inta ka soo qayb gashay iyo gaar ahaan maaragtay sheegeen golaha aqalka sare aad baa umaasin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.